بسم الله الرحمن الرحيم وحنا لا جوجنا وزير سمسم جانو ان هو وزير كيماليه ده بل ورئيس يرو كوبان لا يلانينا ان سودو وزير وان دوهي مر لواد مستحد وان دوهي وحنا لهي ان وزيرديا ان وزيركا وحنا لهي ان نغداي هي انا ودنكي وحن كوري سدو ودنكا وري وزير بان هي ده وزير نغدايسان dadkii waaweynaa waxa way cabanayaan haye ma garatay haye waxaan leenahay dhibaato aad nagu haysid haye maxaan kugu sameynaa noo cadeeyay in waaye wasiir maxaad ka cabanaysaa maadaama maanta aad aflagaadisa ama dhalil soo jeedisay wasiir gadari oo ah wasiirkii maxaad rahday wax barashada maxaad ka cabanaysaa waxaan ka cabanayaa waa tuug waa tuug ha haye waa tuug haye haye ma marka maxaad ku cadeeynaysaa inuu wasiirkaasi tuug yahay ku dhalishay waxaan ku dhaliyay een markuu saa u qabsaday xilka haye mugdiban ku jirna mugdiban ku jirtaan ka haye kamaanu bixin haye marka wuxuu sababtu u jeedo haye noo sheegana noo cadeeyay wasiirkaasi wuxuu jeedaa ha ha marka adigu maadaama oo siyaasi aad leedahay waa runtii wax ma wax warood u haysaa jiray siyaasi wax war oo ka haya ninka anigu ninka saaxiibanoon haye aad noo soo dhuunay haye waan istaqaanaa haye ninkaasi nin lagu tilmaami karo xilliga haye ma ah haye sababtoo ah ninkaas waa nin ah calooshiisa bas haye sidaa darteedna aanu waxaan u leenahay ninka xilka ah laga qaado ha laga xayuubiyo xilka waaye siyaasi maadaama aad maxaaday xilka xayuubin tiriha lagu sameeyo ama aad madaxweynaha maxaaday ka codsatay in ninka xil xayuubin laydinku sameeyo waa maxay sababaha aad ka cabanaysaa siyaasadii wasiirku sababahan ka cabanaya waxay tahay sida wasiirku ku sheegay haye in uu ninkaasi yahay nin aan dalkiisa iyo dadkiisa toona afici doonin haye oo uu yahay ninkaasi nin calooshiisa u shaqaysta haye oo lagu aamini karin xil ah marka in siyaasi waad ku raacsantahay wasiirka hadalladiisa waan ku raacsanayaa waana ku garab taagantahay ku garab taaganay aa iran wallahi aa haysa waa saxdi weeyaanaha wallahi iyo wax sheegay wallahi ta kulli adeer hawli wax ka sii wadii faaxsi kulli de maadoona shalaat xankiman iga dhigayna magaraansa ama jiska soo dhacaya arwaska adigu iska mudaharaadka badan magaraansa fahanti iga soo xaalun nuu joobay miyi magaraansa magaraati xaliri nimba nimba ka weyn waran no wakaale tumati hayna soo dhaayga yaa waa yidhi xagga soo haw soo qortay wasiir gadal waa tuug mana tuug waa tuug yaadan migada waddu qaadanay masad waxaan u qaadan rag oo kala numero xilugo geel jikada galaan naag ninkii saas ugu gartay waa lamba kanna mulki yarahayne anig kadum kum mulki waa yara siyaasadda de wala ha numbi kismaysa way wacna ha kan yikraa haystu wasiir gadal waa tuug war adeer waxaan ku weydiiyey waxay waxaanu afkala haysano waxaan kugu arkay adoo naagar xagaas hadalana ayaa ka dabalay waxa aan u noqday ee igu kalifay inaan ku soo dhaleeceeyo maxay tahay durufta siisanka igu kalifay waxay tahay tanto ay gash sidaas ka intaas sidaas darteed waana kasiku waa idin boodo ay didii weena xalli ma aqoon gartay sidaas darteed marka waxaan ku dhaleeceeyay adiga wax weeyaan maxay tahay marka sababtan ku dhaleeceeyay wax weeyaan tanto ay geysay annaga han horda tan u geysay danta aad u sheeg maxay tahay ma jeeb laan ba jirtaa masaarib wax ku jiraan jeeb laan dan waxaan kugu ogaanay weyna mas'uul oo siyaasadda wax ka aaminsan aniga ma sheegay aad iyo aad iyo nida aniga qof dumar ay soo raacdo oo taado wasiir gadaal waa tuub oo talanti waxaan kala sharafina magaraan ma fahantay waran sheekada jeeb tahay dan mar baan lahayd soo karaxday ma fahantay waranta nuuyn baan la yaqaanaa mas'uul waran tafsiirka barashada arday bay daawataa aad iyo oo galahay inta ku sheegay
برتاس شلي أنا جيجا عايزي اللي هيد قدر بحايو حاسمية توب ما تروح بيسك برتاس إذا وحاسمي سك شارك بيك حتى دقيقة وحاجة بحسي فات كترنا تنك هي شلي كادو بيك هبران كمكراسة كادو بي ويل بوها في عن إنك استوى إنك هذي بيج كيسة فات لكن إنك استوى حاجة شيء يعني إنك من دوني بيج كيك شلي قاعد من دوني أنا كده بيو مكراسة حتى إيوه لما كيسة شيء أنا كراي حتى قبل كان أنا وح الله وحده سودي وسونا سن على شر الدو مارتك وحقد جيا دو حلا نجا وكم ذا نمبر كيسي مجيء وحلا يراها مصطفى السلام عليكم هذا هو حقولها رأي وسير قدر مكران سا حنا وقت ما تحقير ولا يكونوا خيرنا أول إنك شلي العنبريني شقتي تقول خويا ما شقسينا ضد الحسية قال كلب كده قبل الشلة يقوم مرتين دون يقوم مدماتي سؤال روي إيه نصوص على مكران سا مفهوم شيء قبل تا وح الله وح ذي كرتو حتى تندو تمر شدة okay fancy sina sho wa ku dhay magaras aniga igu hadlay inaan ka soo qaado waxaan jirin okay igu hadlay bilow ayde haye ku soo dhawow u jeedo waan ku soo wandhowahay aad iyo aad baad maatsantahay haye waxaan halkan u soo fadhiistay maanta haye ama aan kugu yeeray inaan halkan dhowr qodob oo muhiim ah ugu dhiibo shacabka dadweynaha haye in haye siyaasi waa maxay dhowr qodob ee maanta muhiimka aad noo dhiibaysaa dhowr qodob ee muhiimka ku dhiibaya horta shalay waxa muuqatay ama arkay inaan dhaleeceynay oo sirkadari haye aad iyo aad baan ugu xumeynaa inaan dhaleeceyo oo sirkadari raalahaan waan leeyahay haye maadaama ah shalay halkaasan ku amaanay haye ama aan garbkayga tagnaa oo sirjano haye saadirteed maanta waxaan halkan soo fadhiistay inaanan garbkayga dambe istaagin haye waxaan tan duudidooyahan waxaan leeyahay danta qaranku idinkuin in bahay waye in siyaasi shalay toranayada garabka taagneyd oo wasiir gadari wad cambaareenaysay maanta wasiir gadari ayaa maxaadahay amaanaysa wasiir jannana waad dhaleeceeyaysa ma la oran kara in siyaasi shanjeero wani laalush qaata oo marba ninki laalush u dhiba garabkiisa taagi taa lagu madinaa adiga ka baxta haye lagu madinaa taa adiga haye taa adiga kuma taalo ana i taala taas waa maxay sababtaas ku cambaareenaysa wasiir janno wasiirtana sababtan ku cabaarnay waxay tahay dalka iyo dadka inta waa laga cabanay haye oo qof dadka iyo dalka ba anfici karta ma ah haye waxaan oran lahaa marka ama halkan uga sheegi lahaa haye in si degdeg ah lagu wareejiyo xilka si degdeg ah xilka lagu wareejiyo si degdeg ah lagu wareejiyo waaye waa maxay riisanka shalay ku amaanaysaa maanta aad ku ceebeynaysaa riisanka shalay ku amaanay maanta aan ku ceebeynayaa waxa ay tahay adiga lagu ma dirin haye iyo aanam kale shiisa taas aanay tala haye wama aad ku qosisay midanaga na qosamaha aniga qosisa taas in haye way maadaama idinku na siyaasiga dalka aad tahay anaguna aanu nahay maxaraday wariyayaashi bulshada dhexdeeda u kala adeegay ee u kala dab qaadayay way waa muhiimad weyn inaan su'aal ku weydiino adiguna si wanaagsan uga jawaabto warunta marka ma la oran kara walaa la shaqaysta siyaasigaas may lama oran karo sababtan la oran karin ma kuushay haye siyaasitan odalkiisa iyo dadkiisa ba kasoo jeeday haye ayaa laaluush qaatil lagu tilmaami kara waxa ay kartaa maadi haye haye waa ayaa siyaasi iyo wasir aad baad mahadsantiin aan aad baan horta idii salaamayaa in bulshooyintana daawaneysa maanta in wasir jana la soo caayay waxa soo caayay wasirka in kadari marka deecambaarin aad u farabadan ayuu u soo jeediyay in horta waxaan ka leeyahay waxyaabo badan baa qalada in aad halkaaga saxdid oo u fiirsatid ayaa haboon in ta kale labaad ta qof weyno hooyada kale ina soo soo caydood meel inta soo fiirsatid soo jawaabti waa khald khald baad iyo kugu tahay horta hore loo yirin xil qaadi eed qaad ma garatay marka waxaan ku leeyahay in markoobaad iyo mar labaad baad khaldantay meesha xil baad ka wada haysaan ma aha inaad wasiirado kaliya ta soo caydid in haday wax ku sheegtay hadalku saxday in hadalkaas saxda qaadatid un baahad laakiin ma aha inta inaad soo jawaabtid ta kale labaad waxaan ka leeyahay in madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrinka wax ka qabto in maadaama horta dawladda xil loo hayo in waxa maamulka iyo in wax walba
de shaqo kulan wa madaxweynaha wada shaqeyn baad ka dhaxaysa hadii idin ka dhaxayso nin walaba xilka ka soo baxay baan leeyahay ee wasiirada ku khaldamay run ahaantii aan erayo aan macquul ku ahayn ayuu soo jeediyay eedeynayna aan caadi ahayn buu soo jeediyay inuu ka xishooday ahayd ee waxyaabaha soo dhanimada taala meesha marka aan aad baan idin salaamayaa